وان إذن سلامني والدين توي إذنك يعرفتينا وحان إذن كسو دويننا غرانيت سكول ديستريك في ذيو غانقابان وحو إذن تسالينا يا حال مالميتك كسو عدا مركو عون جينو سكول كجوغو بلو غان مالين تا سكول كجرو أرديد قاركود وحي سكول ككوي مالان بس يضو أي كحران تاي حبا ميشا أدقان تاي waxa maamulka iskoolku ku sheegayaa waqtiga iyo meesha caruurtaadu basku ka soo qaadiyo iyo waqtiga la soo celinayo marka iskoolka laga soo baxo waalidinta qaar kood ba caruurtooda ayagu iskoolka keena waxa dhici karta in ay caruurtooda lug ku soo ku keenan ama gaari ku keenan dhigaana meesha iskoolku ugu talagalay oo ah iskoolka hortiis marka ardaydu timaad iskoolka waxa dhici karta in ay aadaan garoonka ciyaaraha kuna ciyaaraan meeshaas ama iskala baashaalan saaxiibadood ila laga gaaray waqtiga iskoolka la galaayo marka la gaaro waqtiga iskoolka la galaayo ardaydu saf bay galaan si habaysan waxay u galaan dhismaha iskoolka gudihiisa dhismaha iskoolka dhexdiisa waxaa jooga macallimiin iyo iskoolka shaqaalihiisa oo ardayda kala habeynaya inta laga gaarayo waqtiga galaasyadu bilaabmayaan si loo xaqiijiyo inaan wax dhib ah dhicin ardaydu waxay kala aadaan galaasyadooda oo ay ku kala qoran yihiin halkaas ayay ku furfuraan buugaagtooda iyo qalabkooda kale iskuna diyaariyaan durustooda hadday jiraan shaqo guri oo muhiim ah ama wax ardayga laga rabo inuu ka soo shaqeeyo waa inuu siiyaa macallinkiisa xiisadda bilowgeeda Hello. I'm late for school. Can I have a tardy slip? Sure. What's your name? Hadi ardigu soo daaho. Waa inuu aadaa xafiiska maamulka. Kana soo qaata warqada daaha intuu san galaaska aadin. Intuu ardigu iskoolka joogo, waxaa dhici karta in loo kaxeeyo galaasyo kale si uu u soo barto maadooyin kale. Library-ga ardaydu buugaag la akhristo ay ka soo qaataan. Waxaa jirta buugaag badan oo ardayda xiiso gelinaysa waxa kale oo dhici karta in macallimiinta qarkood ardayda geeyaan library-ga si ay shaqo laga rabo u soo qabtaan ardaydu waxa kale oo tagaan qolka computer-adu yaalaan qolkaas ardaydu waxay ka baranayaan macluumaad looga baahan yahay galaaska iyo wax la mid ah ardaydu waxa kale oo jecel yihiin inay aadaan qolka ciyaaraha oo loo yaqaan gym. Qolkaas wuxuu ardaydu ku sameynayaa ciyaar kala duwan sida orodka, boodada iyo barashada kubadda shabaqa. Ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu la yimaado kabaha ciyaaraha loogu talagalay ama kaba kale oo aan asaga dhibeyn kuna reebeyn calaamad meesha lagu ciyaarayo. Bartamaha maalinka ardaydu qabo ayay ka cunaan maqaayadda iskuulka waxay soo qaadanayaan cuntada iyo cabitaanka ay rabaan dabadeedna waxay la fariisanayaan ardayda ay isku saaxiibka yihiin iyo kuwa ay isku galaaska yihiin qadadu waa arrin muhiim ah oo hal maalmeedka ka mid ah waayo waxay ardayga siinaysaa tamartii uu maalinta inta ka hartay uu ku dhameysan lahaa You. I need to check out my daughter, please. And remind me who your daughter is? Nevaeh. Okay. Haddii waalidku yimaado iskuulka si uu cunugiisa u kaxaysto ama uu la kulmo macallin ama uu rabo inuu siyaarto qol gaar ah waa inuu marka hore tagaa xafiiska oo warqad ka soo saxiixo magaciisa iyo galaaska uu rabana ku qoraa. Fadlan ku qor warqadda waqtiga aad timid iyo waqtiga aad baxayso. Okay, she's here. You guys have a great day. Let's go home. Bye. Marka iskoolka laga soo baxo, bas bay ardaydu gurigooda ku soo raacaan. Ama waalidkood baa u imaada oo ka soo qaada meesha lagu talagalay. Marka ardaydu baska fuulayaan, dad waaweyn baa ilaalinaya. Haddii aad wax su'aal ah aad qabto, fadlan soo wac maamulka iskoolka. Maamuluhu aad buu u jecel yahay inuu kula kulmo oo uu ku caawiyo si kastaba ha ahaatee. Waxaan filaynaa in fiidiyoogan kaa caawinayo inaad fahanto
حالدا معلن كسر سكول كجر. هدي السؤال قبته، أما أد أوبا عن تهاي معلومات ديرادا فلان نلص و نقص و تلفون كان 385-646-4205 صدح سديد شان لح أفر لح أفر لبو إبر شان ومهد سنتهين.